waxa dhacay maanta canfarti waxay bilowday inay gaariyada Soomaalida kala dhaadhacdo oo ay wada goorgooraado. Warkii horeba war soo dhaaf. Warkii horeba war baa soo dhaafay. Awal haddii dadka lagala dhaadhacayo jinsiyadda waxa la networkigaaga culus la iska raali ahaado. Warkii horeba horta war baa soo dhaafay. Waxa dhacday inay maad aragteen canfartu kala dhaadhacdo wixii waariyaa aba. Wixii waariyaa sheeganayaba in lagala dhaadhaco. Maanta waxay dishay at least 10 qof ayaa hadda nolol soo xaqiijiyay ayaa kala dhaadhaceen gawaadhidii maad aragteen ilaa Addis Ababa tagay. Qaar jigjigay ka yimaadeen, qaarna Hargeysa ka yimaadeen. Maad aragteen Isaaq iyo Samron. Marka la iska raali ahaado networkiga aad iga xun, haddase inuu wax xoogaa soo hagaagayaan malaya. Sida iminka la soo xaqiijinayo 10 qof ayaa dhintay. Hadda waa 10 qof oo Soomaaliya, qaarna Hargeysa ka yimaadeen, qaarna Jigjiga yimaadeen. Dad maad aragteen dan u socday ahayd, qaar ganacsatay ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen maad aragteen dad bukaan oo maad aragteen dhakhtarro u socda ayay ahaayeen. Marka 10-kii qofba canfarti way dishay. Sidee iyadii oo maad aragteen Itoobiya nabadgelyadeeda inay sugto ahayd maad aragteen ciidamada qaranka ama maad aragteen hay'adda amniga u shaqeysay Itoobiya, hay'adda amniga Itoobiya inay maad aragteen nabadgelyada xuduudaha inay sugto ahayd ayay maad aragteen si cad iyo bareed ah Soomaalidu ugula degayaan dilayaan. Marka annagana waxay naga soo maraan ganacsatadoodu waxoogoo dhanba Jabuuti halkaa iyo Jabuuti halkay ka tagayaan dantooda ka dhammaysanayaan. Waana dhex maraan, waa wax la fahmi soo ma. Marka had iyo jeer annagu iyagu si nabadgelyo noo dhex maraan, dad wada socda waa dad maad aragteen maxaa la odhan jiray adiga magan ku ah nin adig ku dhex socdo beedkaaga dhex socdo magan buu ku yahay, magantana lama dilo. Laakiin waa dad maad aragteen dakhli u soo hoynaya oo ka yimid reefer laga soo siiyay dibadda oo Addis Ababa reefer ku socda, ayay dakhliga u hoynayaan, ayaa cashuuraadka ayay horumar u tahay, waa Itoobiya weeyaan. Laakiin wadankii hadday sugeen nabadgelyadeeda dee maxay ku taalaa? Burburka dhanba Itoobiyana burburta waxa noo cadeyna waa taa. Maanta haddii maad aragteen ay keelayaashi joogsanayaan argagixisada canfarta maleeshiyaadkooga iyo dowladoodiiba ay dadkii kala dhaadhacanaysay dilayso, dee maxaa yaala? Warkii hore war soo dhaaf. Wax kaloo harsanba oo noo harsanba maba jirtaba. Anaga waxaan ogeyn in maad aragteen dhul yar laysku haysto oo maad aragteen Soomaali iyo canfari dhexdooda isdirree. Laakiin haddii ay maad aragteen meelihii lanaaye maad aragtay dadkii ka shaqeysanayeen baaday ay joogaan ay maanta leeyihiin socotadan dilayna, wallaahi billaahi waa sheem. Soo sheem weeyaan. Anigu waxaan aamini waayey inay yacni qalqaleen baa la sheegayaa. Ina sidee baa mid wadan idiloo dhisan oo maad aragteen dowlad loo maad aragteen la garanayo ay dad loogu hor qalqali dowlad idil oo maad aragteen ka yimid dad idiloo maad aragtay ganacsato ka yimid Hargeysa ka yimid Jigjiga iyay goorgooreenba. Tee marka maxaa la odhan karaaba? Waa wax kale ujeeddo kale ay noqonaysaaba, ujeeddo kaleba ayay noqonaysaa. Tee hadday sidaa noqoto annaguna waan arag waan garanaynaa mid baan u garanaynaa. Ganacsatada canfarta ee hawaa sukarta ka timaada maxay ka yimaada adduun looga wada halkan? Annaguna annaga waxaan tallaabadan qaadayna garanayna. Hal canfar iyo riyaal hadduu haddeed ka dhadhamiyo gobolkaa idulu dhex maray waa gobol Soomaaliyeed, jidka uu dhex maray waa waddan Soomaaliyeed. Haddii maad aragteen uu shilin dhadhamiyo nin canfariya ganacsata nin Soomaali iyay maanta sidaa u galeen oo toddoba reega weliba iyo dad bukaana oo maad aragtay dhakhtarro u socday weeyaan waxay saa u galeen. Saacadda laga bilaabo annaguna annaga qaadanayna tallaabooyinkeena, annaga ayaa qaadanayno tallaabadan qaadanaynana annaga garanayna. Hadday dowladdu sugu weyda maad aragtay nabadgelyada keelayaasha, hadday sugu weyda maad aragtay dowladdii dadkii maad aragtayn dhex socdee maad aragtayn ka shaqeysanaya dakhli u hoynaya cashuur bixinaya Itoobiyada siinay, haddii ay leedahay canfartu hago gowracdo, dee waxaasi sharci darro way dhaaftaba sharci darro. Sharci darro way ba dhaaftayba tani. Hadday leeyihiin maad aragteen dadka maad aragtay ganacsatadan wada googoracayna ay leeyihiin Itoobiyaduna kula tashatay garanayso, waaba tani waa tu way ba dhaaftayba. Sheekadana sheeko kale iyaba soo dhalinaysaaba. Annaguna waddankiiba nabadgelyadiisi sugaynaa, ganacsatadu wixii oo dhan annaga inay dhex maraan. Shidaalka Itoobiya halkaa uga kacaya airlineka ayaa dhex maray maad aragteen dhulka Soomaalida
أنا هناك ونبت قليه ده وده سوقنا حداي ما أنت يجي ما دركتين أي سوق كري لا أي كلا يرا ولي بمركي لسوق قاعد متاخر مركي لقى صدى حواس لسوق قاعد أي سوق لا أي وحواس قرات أنت كلا ده وأنا بس حواس قرات هدي نبت قليه ده سوق يعني هاي ده أمني جي توبي أوفر ده تم حا كلا وتشرا وحن كلا سوق يعني أنا ويتوبي كسوق أنا محيطان على دوي تشرت أي توبي واحد جرتا ما دركت انا قلبيتك وي جرتا اما راكل الوي جرتا ان ما دركت انا دين عن ما دركت انا ان اقويق وي جرتا ساسا لا اسكو دقاليا لكن واح ما دركت سعوتا كلا دا دا عيسا دريق او ودا قوقورا عيسا لمارك هاي انا وي توبي واحان لانا رقا لدلي هدي ما دركت انا امي كدا عير سيد دخصا لوغا هلواي اما لغا كينواي ورعد annaguna anaga talabadan qaadayna garanayna annaguna anaga talabadan qaadanay garanayna haday ma aragto Ethiopia amniga Ethiopia ma aragteena ay suugi kari laada keela yaro laga daadagay dadkii oo la qalqalay dem xaba laga yaabi Soomaaliya shabaab ba jirsada lagu hay halkan bay ka dhex buuxaan argagixisada canfarta dadka qalqalaysa nabadgelyada jirta nabadgelyada jirta Ethiopia la sheegay waati هدي كل دتك كش قيسان كرينين دتك عشور تبحين أي دخل جي توب بيهور مركي جي إيه جي ده ما دركتين إن بتجلي السوق هدي ما دركتين على الأقل قلا يا دتك الديار هذا مرة عي كرام دتك واد عرفتين واد دت ما واحد دعي كرت إن الديار هذا وهسدين إن واد دتك جرنا يان ديار هذا وحي على بدن بيسكجر ظروف أوجد واحد دعي كرت إنه قف كان هيسام بترانسبورت ودريا ديارات كراع وكان ما دركتين كدور بضايا وقاري ما يا واحد دعي كرتب إنه حنون كيس إنه نسامح إنه الديارات كرو قاري قاس وفي عنه حالا ده بدن بس كجر هذاي ضد كم ما دركتين كلا دع دع عيان أي جواري دي كلا دع دع عيان واريا هذاي مقلام بلا جورا عيو محال ورانا يا محال الله سمعين يا بعد دع ضي الدونك أنت على جنت هنخن ولا ولي وحنو كلا نمي سمر من أرق من مقل وح أنا كله منا أرق منا مقل هالجبال جبال ولي وح الولي وح جرا يا سطتا ما كان بج وح الولي وح جرا نبت قليلة قارص وهي هاي ده نبت قليلة جبال ولي محا نبت قليلة جرتا جرتا الكين نبت قليلة جرتا هدي ما درك تعرف دتك سعطة هاي هرجيسة كيم ده جكتيك كيم ده سو شنطة سو مالوجي كيم ده دختره إثيوبيا دختر في عن جرتا مرك اللي لعد سابا لو جاي مني هدي عن فرت قلقلة سمح لك شيء ولي بقى هرجع حسدي من الأشياء كوي حدود الجوي أيوة كان قانس هذا متوقع سيسد زجنتي تايل زجنتي توبياوينو دهري تايل سو مالينو ورد الزام عرض الزام مقدل من عمتا كلا لاي سو عرضتو مقدل من عمتا يتوبيا هج منغستنا يتوبيا سلام على فينات يميوسدوت عن فاروج ياو سو زاري يقدلونو عصر سو كهرجيسا يمتا كجيكجيكا يمتا كيتم كيتم يمتا لا هكمنا لا سرايا مهد لا زا ادسابا كجكتيكا تو ادسابا ويا مهد مكينا اندالا اوتو متاكايلا متاكايا ستاسا تايل ناشناليتي كزابولا نيشن شتايل صومالي كال مجدلنو انا اندزاينا نجر كتاكا هدي انيا من عينات من رجا موسى دالبين منغست سلامن كالا ورد سلامن بكيلا سو مالف مالف قال تعالى انيا من مالت من مارق قلبن من مالت قلبن ايتوبيانن سلام متطبق يالبن سوت قال طبقوا علافنت يوسلو سوت علافنتاچو سومالي مقدل كهونه من عمتا طورنت ينورال غچت ينورال گن كيلا لا يمطا ماشم غچت كيلا لا يمطال بيي على اسبم ولبر يا تجرينا انتني طالال تجرينا مارا يطالال ان اتن فانو عليك من على هاغريتو قسقسا على يبالال جن اسك زاري سلام ايتوبيا بالچبت كله بسلام سو يتنقساقسا سراو يتسرا نو ان انتنو يتكاهدنو جن عنفار لا يواصل لا ستمطا غديا الله
መድፈር አለ። ምን አመጣ? ሴቶች እየደፈሩ ሰው እየገደሉ አደፍሮም እንደዛም አይተውም ይገላሉ። የኢትዮጵያ ሰላም አማካይነት የት አሉ? አላፍነት ያለባቸው ሰዎች የት አሉ? እነዚህ ነገር ሲፈጸሙ የት አሉ? እኛ ግዴታ በሰላም ከድሬዳዋ የወጣ ወይ ከጅግጅጋ የወጣ ወይ ከሀርጌሳ የወጣ ሰው በሰላም የተንቀሳቀሰ ወደ ሀገሪቷን ሰላም ሰውን በተንቀሳቀሰበት በገንዘቡ ነው የሚሰራ መኪና የመንግስት ነው። ታዲያ ከመንግስት እጅ ላይ አውርዶ ኢቶ አሁን ኢቶ መኪና የማን ነው? የህዝብና የመንግስት ነው። ባሱ የማን ነው? የመንግስትና የህዝብ ነው። የህግና የመንግስት ነው። የመንግስትና የእንትን ነው የግለሰብ ነው እንበል። የግለሰብ መኪና በሰላም ሄዶ ካልሰራ ካልተመለሰ ምን ዋጋ አለው መስራት? ኢትዮጵያ ውስጥ ሰላም ነው ብለን የምንኖረው ምን ዋጋ አለው? እኔ ዛሬ ከዚህ ተነስቼ ከአርጌሳ ተነስቼ ወደ አዲስ አበባ ለመሄድ ሰላሜን ካልጠበቁልኝ የሰላም አማካኝ ኔትወርክ ጋይሆነ እስከ ዱልቃተ እና አንፈር መሌሽያው ልዩ ኃይለዋ ምናምኗን ሰላምን እየጠበቀ እኔ ኃላፊነቱን ወስዳለሁ የኬላን ኃላፊነት ወስዳለሁ ብሎ ኃላፊነት ወስዶ ሶማሌ ለመግደል ከሆነ ኃላፊነቱ ኢትዮጵያ የሰላምን ዘርፍ ኃላፊ እኛ እዚህ መረጃ የምናስተላልፈውን አንድ ብቻ ነው። ቶሎ አላስከራ ለአዶ ሐጋው ሐያህ ኔትወርክ ጋር አባል ዳይሬን ማዮ ሀዲ ሲደግደጋ ኖለ ሲዋ ጀዋብ አደግ ዳትካ ድንተይ ወሐይ ኩ ድንተን ሀዲ ኖለ ሶ ሼግ ዋይ ወሐ ለጉ ቀልቀለይ ወሐ ዳትካ ዱማሪ ወሐ ኩ ጅሪ ማ ዳረክቴነ ረግ በወይ ለሃይን ዳትካ ድንተ ዱማርኪና ወይ ኩብሰደን ወይ ድለን ኩብስዲ ድልኮጉ ዓዳዶደበ ኢትዮጵያ ወሐን ኡ ሼገይና ወሐን ሀልካ ኡ ዓደይነና ዳትካ ዓደይሚህ ለጉ ድለና ዋ ለሃያ ሀልከ ኩ ድለና ዋ አርከይሳን ወሐበያና ለይስ ደገትሪን ለያና ለንደትሪን ማገራተን ስደ ኡጉ ዳክሲያ በደን ኢትዮጵያ ሀደ አነገ ኖገ ሶ ቃድ ወይ ሐቀ የገ ረጋ ኤን አነጉ ማአሚንሰን ኮሌን ኢኔ በጅርተበ ኢትዮጵያ ኢኔ በጅርተበ ማአሚንሰን ወሐን ኑ አሚንሰነይን ዳት እዲሎ ማደረክት ነበት ግሊዴዲ ለሱገይነን een madaragtena waxay doonaan sameeyna anagana waxa keymada saabaha waas keymada halkaasuna dhaxmara ila jabuuti aqalka abood ma dhaxmara aan farta bila jisiga ma dhaxmara aqalkooga anaguna dhaxmaraade ganacsata dambe oo madaragti waxay doonaan ba noqdo Itoobiyaan wuxuu doonaa ba noqdo ganacsi dambe oo na dhaxmari karaay ma jirto anaga wadadeena anaga hadda nabadgelyo hadii jeer sugeyno anaga intaana nabadgelyo hadii jeer maanta laga bilaabo haday si dhaqsa saddexda cisho gudoog ay noogu soo jawaabi waayeen ay keen waayeen 10 ka qof meed koogi sida lagu dilay waxay u geysteen haday isii soo cadeyn waayeen Itoobiyaanku de wala isku kala bix anaga dawla ila dawla ila awas anaga na dhaxmartaade aqalkii abood ma dhaxmartay waxan dadkan bilaajisiga ay xawayaanka ma dhaxmartay deeyaga anaga Soomaaliyeena dhaxmartay afarta beena gardin ba anaga Soomaaliyeena dhaxmartay dadkeega waxa loo dilayo ee hadii jeer loo gowracay ee bila mikanaadka loo gal dhig biyo ma hadda wala iskaaga jin laba cisha ku filan aan farta laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan haday ma aragtay Itoobiyaadu noogu soo jawaabi weydo ay jawaab degdeg ah aadna siin weydo anaguna talaabadan qaadanayna anaga garanayna haddayt nabadgelyadeeda iyada suugweedo daneega suugweedo haddii anaga ma aragtayna gaari damba oo ma aragtayna iiti ku qorantana ma dhaxmareys xaraanta nabi muharramay ka tahay dadku dad ficil buule ma dameereena moodan anaga dadkeega nagu horgo gooracayaan ma markaan aamusanayn doohana ma dameeraan la moodan anaga dameer kombo bla dameer inta dhimatay 10 canfar u dhiman halka ka imatay jabuuti way ka soo wada doonaan imika waliba kulaylaha way iman doonaan aqalka abood ma markay awaas marayaan waxay dhaxmaraan diyaarad kuma maraan dhulkay soo maraan tareenkan xabad xabad loogala dhaadhic aan far dambe oo halka soo maraysa ma jirto kontan aan far anaga bana soo dhaxmarto nabadgelyadooda sugnaad boodus marka
way noo tahay canfar dambe annagana dhex maraysaay ma jirto dadkan way ku dambaabsiinayaan canfar dambe oo halka intay marto markay dawlad soo gaadho ayaan anagu kala dhaadhacaynaa wax kalaad sheegaysiin sida ugu dhaqsiyaha badan hadday itoobiyadu uga soo jawaabi weyda ninka ganacsatada dhintay ninka kaleeta maad aragteen ay gowraceen dumarka ay kubsadeen meydkoogii hadday keeni waayaan waa 10 qof meydkoogii waxay hayaan waa canfarta weliba waxa la dhaadhacay waa maleeshiyada gaadhiyada baadhaa la dhaadhacay mustawaqayaashii buu ka horriyey deetana way wada toogteen bartaasaa lagu toogtay iyagoo dhaawaca dhibiibi ayay daawanayeen dadka kalena nafar kale axdo ku dhintay ma jirto 10-kaasiba waxaa lagala dhaadhacay labada gaadhi nimidnaba labada nin laba waa ganacsataan umalaya 7 kalena safar bay ahaayeen dhakhtar bay ku socdeen intaasaan filayaa hadday itoobiyadu sida ugu dhaqsiyaha badan la noose aniga caawa hadaan dhinto ma qoomamaynayo ay laakiin dadkan bilaadamiirta soomaalida ee maad aragteen layska dhex marayo waxaan halkan fariin adag ugu sheegaya inay maad aragteen dadkan maad aragteen bilaadamiirka lagu dhex nool yahay ee guryooga haday doonaan ka kiraystaan waxaan u sheegayaa nafar marka laga soo xagaabaxo waxaan soomaali ahayn magaalada xitaa la sheegay magaalada diraba kaga qabo maad aragteenay danwalle kaga qabo maad aragteenay jigjiga waa dadkooga soo inta soomaaliyan halkaa baaq uga diray anigu waxaan ilaahay nafar itoobiyaan kale oo canfari sheeganaya ama taageerayo afkooga soo saaray war waxaan ilaahay xalaalay aniguna waxay annaga noo tahay xalaal inaan hadalno iyo xalaal noo ah hay xalaal bay noo tahay inaan hadalno inaan xaqeena helnana xalaal bay noo tahay war had iyo jeer maad aragteenay ma baryo maan ku jirayna ganacsatayadii hadday ay shaqaysan kareen itoobiya ku dhex shaqaysan kareen hadday maad aragteenay meeshaan doona itoobiya ka mari kareen inuu addisaabadan lug yar ku tegayna waxaan maad aragteenay fariin u diraya weliba fariin aada somalilan dadkiini weeyaan maanta waxa dhigtay raggaa dhintay maanta waa isaaq ee halkaa ku dhintay waana la caddaynayaa inay isaaq ahaayeenna waa la sheegay isaaq ee samaron weya labada ganacsatee la dilayba ee maad aragteen lagu dilay ay la dhaadhaceenba ee targetkoogaba laga dhigtayba gowracaada xalaashaa lasoo xalalay waa sidii riyaha wax loo gowracaya annaga wax aragnay somalilan halkaa ka maqasho somalilan war u gaarsiiya fariintayda somalilan gaarsiiya waxaa la dilay 2 nin midna isaaq yahay midna samaron yahay 7 kaleetina ay yihiin soomaalida kale labadaaba la dilay waa inta kalena waa lasoo xaqiijinayaa ee ku jirta gaadhiga waxayna u badnaayeen dad hargeysa ka yimiday u badnaayeen oo dhakhtar u yimiday waxaan halkaa fariin uga dirayaa walaalahayo diyaaradda raaca nabadgelyo lagu maraay dariiqaasi ma jirto diyaaradda ha la iska goosto tigirka diyaaradda goosta jigjiga markaad soo gaadhin diyaaradda jigjiga ka soo qaata toos adisaaba u yimaada waa hadday dhaguhuni maqlayaan waxaa fariinta usoo diraya waa dadka soomaalilan ka imanaya maad aragteenay hargeysa ee u socda maad aragteenay ilaa iyo adisaaba weeyaan laba waa ganacsato 8 kalena shacab bay ahaayeen waxayna ka yimaadeen inta kalena dhakhtar bay ku socdeen waa sida igu soo gaadhay walaalahayo waxaan ileahay raaca dayuuradda raaca airlineka raaca anu waan ii sheegay inta wax ka badanoon odhanayaay ma jirto warnetworkigaga xuna iska raalli ahaada kolley waan soo gabagabaynayaa wax kaloon ka hadlay ma jirto fariintaas halkaa saacadda waxaan u soo fadhiistay waa soomaalida darteed soomaaliya ma maqashina waad aragtiina marka nila goorgooracoon baad arkaysin war dariiqa colaad baa jirta hamarina ma fahmaysiin mana maqlaysiin maanta raggaa dhintayna waa dhagaadayg marka intii naa kalena ku taamula qaato raggani rag maad aragteena si dayala nooga hadhaya maa raggani 10 shaad baa layska soo dul xidhanayaa way kala jeedjeedaan waa itoobiya oo dhanba waxna dilaysa anu waa nii sheegay raggan haddayna itoobiya ahayn maanta nabadgelyada itoobiya haddayna ahayn itoobiya way joogtaa nabadgelyadeeda way sugilaa laakiin bilcaani weeyaan waxaan waxa loo samaynaya waa kas weeyaan marka waxaa nii sheegaya dadka soomaalilan dhakhtarka uga imanaya ilaa adisaaba imanaya ceerta iska soo qaato
eertaha la iska soo qaato diyaaradda iska soo goosta tigirka toos iskaga yimaada ra-iis Soomaaliland tan maad aragtay dhagaha wada adag networku wuxuu buuga adagay kulli waa kulno soo galay kulno iga baxay halkaasan kusoo gabagabeynaya una sheer garay ra-iis Soomaaliland Garcia beejajkooga ugu tuura waxaan maqlaan raggaa la dilay maanta waa rag maad aragtay Soomaaliland dara marka waxaana dishay waa canfar dadkan isku dhadhajinay canfartan arkayo Soomaaliland canfarta isku dhadhajinayso waa taas dadkiini maanta waa la googowracay waxba kama qaban kartaan marka maad aragtay inay dadkan maad aragtay Soomaalidu waa ummid weligiin waxba isku dhadhajinay anuu aan ii sheeg ree Soomaalilano anuu farriinta adagoolka waxaan iigu soo diray dadkan dhimanaya waa Soomaali waxa dhimanaya waa dhiig kull waxaad is oran kartiin maad aragteen anagu ma waxaan nahay Soomaalilander dadka maanta dhimanaya waa Soomaali magac Soomaaliyeedna way ku dhimanayaan warka bari jooga galbeed jooga koonfurta jooga maqal waxa maanta nidilaysa waa magac Soomaali waxa lagu dhimanayo waa ka maanta waxaad arkaysaan inay iyagu magac Soomaali uun adeegsanayaan dadkii dilayaan war waxaan ileey waxaad u sheergareysiin la ree Soomaaliland ina dadkiini la dilay dadkan aad isku dhadhajinaysiin inayna dilayaan Allah aad buu wallaahi iga adagay networkigu laba midhidmo wada hadli karayo labadii networkiba waa iga daciif inkastoo haysto uu i tusay inuu fuul yahay haddana mooyaan waa la iska googoosanayaa inkaar baa kulli ku dhacday canfarta allah inkaar ku rido horta wallaahi billaahi dad muslima weyaan baa laleeyay muslim isku sheeg baa lagu leeyay waa masiibooyin waa diinta ma garanayn dad maad aragteenay weligoodba maatidii waxay qalqalaan maad aragteenay in maganta weligoodba gaadmada way yaqaaniin kolka ree Soomaalilaano halka iga maqla war waxaad gaadhsiisin weligii wax sheergareen ima odhan u sheergareey dadkii maad aragteenay dadkii waxaad u sheergareysaan iskuna nabe dadkan canfar walaalaan hayda ku hay oo ugu sheer gareeya oo iga gaarsiiya ilaahay dhiigga dameeraha nigu shubo bilaa dameer ha niga dhiga ree Soomaaliland dadkiiniina waa la qalqalay aniguna canfar baa isku dhadhajinaysa anuu waa nii sheeg magacaad ku dhimaysi waa magac Soomaaliyeed war ma hadli karaya waxaan ileey wariyada waan salaam ee kow dhaha dadka ana iga gaarsiiya waxaad ka tiraadaan dadka isku dhadhajinaysa waa ka walaalihiin bay maanta qalqaleen iga gaarsiiya dadkii maad aragtay inay lahaa anagu maad aragtay canfar baa soo dhaweynaynaada ku hay waa ka maanta hargeysa ku soo dhaweeyay meydadka soo qaado hargeysa ku dhaweeyay inay canfarinii qalqasho cid kaloo qalqasho ma jirto wadadiiniba lasoo kubsadoo la qalqalay taasna waad aragtay inay cadeymeygii waxeegii oo dhan baa nii lahayaa kowdhaha markaas walaalayaalow waxaad ku dhimanaysiin nigula wariyada ma hadli karaya waa nisii daynaya kowdhaha dadka iga yar gaarsiiya anigoo raalliya weligiin wax sheergareen ima odhan u sheergareeya beejajka isaaqo dhan ku tuuro oo dadkii maad aragteenay lahaa waxbaan taageersannahoo maad aragteenay canfar baan soo dhaweynaynaa lahaa u wada sheergareeya u wada gaarsiiya ha arkaan meydadkana waa la qaaday oo lasoo aasi doonaa haddayn meydadkana nasiin waayaan tagaadha canfar way ka sheekayn doontaa tagaadha dowladda Itoobiya canfar bay ka sheekayn doontaa annaga haadha ma dhex mareena qaladii aabbahooday gawaadhidoodii